ani marka waxaan caawaan rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wajiyada nuuraya ee dadka meesha arkay ka yimid ee quruxda badan marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax ma aha marka ani waxay la tahay isbedelku halkaas ka bilaabanayaa walaalahay waxaan rabaa inaan dadkeena ku wacyigelino inayna saan sax ahayn noloshana ku jirin inay sax ahayn oo inaan isbedelay laga maarmaantay sida uu ergiga gaarka ah ee arrimaha bani'aadamnimada hadda uu ka hadlayay dawladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda oo ah waxa ka dadka in la badbaadiyo ilaan qof baa dhimanaya qof bay baadin qarnigan hadda aan joogno xilligan bani'aadam aan meesha ka hadlayno meeshan aan hadda waxa aragtaysa la maray ee dadka noocaas ay dhisteen ee waxa samaysteen oo markii inagu aan dawladda ahayn ya lixdameeyadii say ahaayeen lixdii kow laba saddex afar Malaysia taariikhdeeda oo garanaysaa waa aad baad u garanaysaa Mahathir Mohamad ka sheekay buugga oo sheegay Cabdiraxmaan waa wada akhriseen inta badan waa arday Soomaaliyeed aad bay u akhriyaan haddaad akhrisaan uu sheegay sida ay ahaan jireen Malaysia marka dadkaas maanta saartay u nool yihiin marka inaan ku qanacno inay dadkeena ayadoo qarnigan la joogo xilligan la joogo adduunku meeshu ka hadlay aad aragteen inay dadkeeni baahi iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan inay u baabaayaan wax loo qanci karaa maaha waxaa kaaga daran anuu hadda wax ka yimid meel la yidhaha Kismaayo meel la yidhaha Goobweynaa jirta Goobweyn hadda wax iyo meel buula guud la yiraahdo 30 kilomitir magaalada u dhaxaysa waxa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhamaadeen oo meeshaas ka soo buuxsamay dadkaas laamigay daadsan yihiin biyaa loo dhaamiyaa hay'adaha yimaada wixii la kari karo baahi baa haysa waxaa nasiib darro ah 5 kilomitir buu u jiraa webigu wuuna durduraya hawu biyaha 5 kilometers u jira biyo weligiina uu daadanaya oo baddu ku darayaaba iskaga daraya marka baddii baa marka diyaaraddu ku kor socota ma aragteen waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiska u dhaxeeyo oo sidoo u kala taagan arkaysaa waxaas suurtagal baa dad bani aadam oo bashar oo wax garanaya waxaas inaan saas ugu noolaana masaxba kan inuu dhinto kan masaxba waxaas sax ma aha عقلي باسئة فجعلنا عاليها سافلها ويلوي زعتها ويسكت عنها ضد ولا لا محن خدها إن اسكت دين أو اسكت دقن أو محبوب دحين أو علقة أو إسدلية أو أنا بضع حين أو استحمري كريم سومالي ده ورقتي دقن كأنه هري وأوليس dhibaatadaas uu soo jiray fajacalna caaliha saafilaha way isagan waxa soo dhaw wada foorra oo la wada foorriyo way oo saxayn si loo talgalay ahayn nolol marka waxaan ku noolahay kulligeed fajacalna caaliha saafilaha iyo aqli foorra ku noolahay aqliga way inaan tuusinaa waxa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay aqliga tuusiyaan عقل وفورا ما لو قنع كرا مرك ما لو قنع كرا إن عادي متى هاي إن أنا هالكن يجوهر إن أنا ديار وكل قاضن وهالكن يبي دوا ديار وكل قاضن وتاني اسمه ديار وكل قاضن ومن الله ماشي عن ربعه إن ضل كان إن ديار قاطع قصة تاعي أنا باور كسفر كريم أنا لو كسفر كريم محارات عادية فجعلنا عليها سافلها هو مرينا ماشي عس قلدا ولا الروي ولا الروي ده اسمع عقلي كيف علينا الروي فجعلنا عليها سافلها حقيقة واساس وحان مركا قوانه وح إن هي أبار تمعنا مره
colaada in haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaale xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta in haystaa. anu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed ha la hagaajiyo, fajacalnaa caaliha saafilaha laga baxo. aniga fariintaa horta diraya intaas waaye. haddaan intaas samayno waxaan inkiraynaa waxa aan saxdahayn oo dhan ayaan inkirayna. mar haddaad inkirtana already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan. shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashada inaad dhisto. it is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno. xoogaa yaroo lacag ayaan siinay. haddaan hal ceeloo gaas oo inagu leenahay, ya haddaan xaadxaadno ma intaasaan dhisi weyn. hadda waan leenahay waa buuxaa. marka walaalayaal waxaan qabaa caqliga foorara waa inuu caqligu toosaa. xalku halkaasu ku jiraa. Soomaaliga ahi inta taas laga helayana saan u baanhaanaynaa. intaasaan horta dhihi lahaa. waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Malaysia aan u ahay. Xaniife iyo waa la hadlay, dad badan baa hadleen. marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah, dad wax soo bartay ah, dad wanaagsana qalimaan waxaan saxiixaya ugu horeeyayna ayagayna ha dhici karto. marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraan shakiga ma jiro. laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibkii sheegay, dee representation baad yeelanaysaane laakiin not kulli ma. marka haddii aad representation aan ku yeelano waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo. kuwa kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. waxaan rajaynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso. haddii ilaahay yiraahdo inaan keeno ilaahay idinkiis. ilaahayna ha noo dhibeereeyo. soo duceeya. waddankeenu duco u baahan oo idin sheegay. meesha laga hayana waad aragteen. anigu saan aaminsanahay waaye. waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaan. marka meeshaas Allah inaga toosiyo. markaan meesha ka toosno wax walba inoo toosiya. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waan idinka mahad celinayaa.